xalay saqdhexe ayaa gurigooda oo ku yaala deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan lagala baxay iyaga oo jiifa Tahliil Xasan Maxamed oo 30 sano jir ah, Faisal Xasan Maxamed oo 15 jir ah, waxaana lagala baxay xubnahooda taranka sida ay shabeelle u xaqiijiyeen ehelada labadaas wiil. Labada wiil ayaana midkood geeriyooday iyadoo midka kalena lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ehelka wiilashaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrinkan ay si xoogan ugu xumaadeen waxa ayna cadaalad ka dalbadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Nabadoonada waxgaradka dhalinyarada beeshan ayaa codsaday in 24 saac ay ugu soo jawaabaan kiiskan cidda ay qusayso. Waxaan leenahay dadka soo diray dadkaas oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte waa gudoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay ninka la yiraahdo oo ku xog ninka la yiraahdo uu yahay Cabdullaahi Barre. Arrintaas dadkaas markaa direyseen haddaad u dirteen inay cod kasta ay soo dilaan ta jawaabteedu yala doonta. Haddaad dad qaasa u dirteen waa la ogaa doonaa. Waxaan idin leeyahay gudoomiyaha ugu horreeyo Cabdullaahi Barre ku xiga dhammaan saraakiisha madaxda meeshaas joogta waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdegta badan haddaan jawaab aan u waayno ay ka mid tahay jawaabtaasu nimankii falkaas geysta inay xiran yihiin iyo dadka wakiila oo ka socda oo dhibkaas yacni maaragtay annaga aan kala xajoonno haddaanan helin wax allaale wixii ka yimaado meeshaas adigay aabba idileeda Xawaadle waa og yahay madax uu leeyahay saraakiil uu leeyahay ogaasi uu leeyahay nabadoonu leeyahay culimo diin uu leeyahay Xawaadle maanta wixii ka dhacay Aboorey iyo nimanka dhibkaas geystay Xawaadle nin kasta gabar yar iyo mid weyn intay ka dhaxeyso meeshii joogto waa uga warqabtaa dad gurgiisa jiifa marka in la dilo jawaabtaas 48 saac nimankii yiri waa niman xishooday af waayeel colaad uu kama dhamaato waay aniga dhalinyarta codkoodana ku hadla 48 saac 24 saac haddaan soo marnay oo xalay maantay tahay aan meedii dhaawac horay gadaal u wadna 24 kale magu lagu daray 48 saac tahay waraabahan waxa la yiraahdaa laba geed laga makaciyo mar haddii la raaco geedka baxu ka labaad ka baxu ka kale inuu kugu shahiida qatar yaan xumaanna la gaarsiinin walaalaan nahay islaamaan nahay ehelaan nahay dhanaan isku la jeednaa ninkii waxa layna nin kastuu ka helay haa walaaliyo iyo islaanimo waxa u fiican la yiri wixii adiga ku dhiba walaalka ka dhaaf wixii adiga ku dhiba nin ina gabirtiisa laga qaylisiiyo rabo ama gurgiisa in la gala rabaa ma jiro wixii adiga idi dhiba annagana dhibo halka nimo waxa leeyay yowna wax daba naga hadlaynin nimankaasa la soo xiro Xawaadle madax uu leeyahay intaan ku naqaano ugaasa u madaxay haddana waa nool yahay horta falka dadkii geesa horta markii horetayna ayuu gacmaha loo ka xiray lasoo saaro waa banaanka la keeno la soo xiro la keeno kabacdi markii la keena wixii talaa markaas ayay ka imaanayaan ay jirayaan haddaa intaa 48 saac aan lagu sameynin oo dhibkaas looga hortegin oo aan hadda dhibka dib u dhici doona looga hortegin meeshaas waxaa ka imaanaya khasaaro waxaan wixii ayaan wax ku talagal ah oo loogu talagalay beesha Ibraahim Ciise in saas la yeelo sababtoo ah waxa ku ogaanaysaa ilmaha waxa lagu soo aanayay aabihiina shabaab ah ayagu dad iska masaakiin oo shacbi ahaayeen waa marqaati madonto haddii ilmo shabaab ay raadinayaan kuwo badan ayay soo mareen waxay ka yimid meel fog ka imaadeen way soo dhex mareen yacni waxaan u fahmay kuwaas in adeerro u yihiin oo dhalay walaalkood in marka kuwan la soo aado runta arrintaas waa arrin itaabatay ani si gaar ah itaabatay halkaasna waxaan ku ogaaday in Xawaadle oo taas oo iskuul dhalan ama walaal ku ahayn haddii ka jawaabi waayaan Ibraahim Ciise sidoo inta ugu fadhiyo meel kasta fadhiya jawaabtiisana kulli inuunay bid muduuna u malaynaa anuna gabal aan safrinaa ama qoraan safrinaa laakiin si aan qoro lagu safrin in laga hortegi doono oo dad siyaasiyiin iyo dad aqli badan ee ninkii qorahaas gooy naftiina gooy asiga waxa uu islaamku ka qabay dhaqanku ka qabo nidaamka dowligan uu ku qabo lagu fuli doono ayaan rajaynaynaa Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho.
حالي سقدحي ايا غريغوذا او كويالا ديغان كا ابوري ايا قبل كهيران لغلا بحاي ايغا او جيفا تهليل حسن محمد او صدن سنة جرأة فيسال حسن محمد او شن ايا توبن جرأة وحانا لغلا بحاي حبنهو ذا ترانكا سيدا اي شبيل او حقي جيان اهلادا لبدا سويل لبدا ويل ايان ميدكود جيريو داي ايادو ميدكا كلانا لغو دبيعي بايو ميدكا ميدا اسبتالة دا مغالة دا مقدشو اهلكا ويلة شاسي او شير جرائدكو قبتا مغالة دا مقدشو ايا شيغي ان ارينكن اي سي حوغن او حمادين وحا اينا عدالتكا دالبادين ماامولكا قبل كهيران ايا اوغاسكا قود اي باش حوالي نبادو ندا واح غرادكا دلنيرادا باشن ايا عدسدي ان افر الاباتن سا اي اغسو جوابان كيسكان ادا اي قسيسو وحان لانا دادكا سو ديري دادكاس او اغو هرهي قدوميها قبلكا علي جايته وا قدوميها قبلكا وحان لانا نكالي راعد او كوحق نكالي تالي اوه عبدالله بار ارنتاس دادكاس مركا ديريسين حداد او ديرتين ان اي عدكاست اي سو ديلان جوابتي دي يلا دونتا حدا عدد غاسة قدرتين والأغا دونا وحان إدلايها قدوميها وغو هرريه عبدالله براكوحيغا دمان سراكيش مدح دان ماشاس جوكتا وحالينا سيدا اوغو دقسها بادن اوغو دقدقتا بادن حدان جواب ان اوواينو اي كمي تا جواب تاسو نمان كيفال كاس كيستي اني حرين يهين اي داد كوكيلة او كسو عضو او نبكاس يعني ماري تاي انغا aan kala hajoon hadaanan helin wax allaale waxay ka yimaado meeshaas adiga ay aabe idileeda waale oo og yahay madax uu leeyahay saraakiil uu leeyahay ogaasi uu leeyahay laba doono uu leeyahay culimo diin uu leeyahay xawaale maanta wixii ka dhacay abooray iyo nimanka dibkaas geystay xawaale nin kasta gabar yar iyo mid weyn intii ka dhaxeeyso meeshii joogto oo ugu warqabta dad gurgiisa jiifa marka in la dilo jawaabtaas afartan iyo 8 saac nimankii yiri waan man xishooday af waayeel colaad kuma dhamaato way aniga dhalinyarta codkadoona ku hadla afartan iyo 8 saac 24 saac hadaan soo marnay oo xalay maanta ay tahay aan meedii dhaawac horay gadaal u wadna 24 kala magu lagu daray afartan iyo 8 saac tahay waraabahaana waxa la yiraahdaa laba geed laga magaciyo mar hadii la raaco geed ka baxu ka labaad ka baxu ka kale inuu ku shahiida qatara yaan xumaan la gaarsiinin walaalannahay islaamannahay ehelannahay dhanaan isku la jeedna niki waxa layna nikastu ka helay ha walaaliyo iyo islaanimo waxa u fiican la yiri wixii adiga ku dhiba walaalka ka dhaaf wixii adiga ku dhiba nin in gabirtiisa laga qaylisiyo rabo ama gurgiisa in la gal raba ma jiro wixii adiga idi dhiba anaga na dhiba halkan nimo waxa leeyay yowna wax daba naga halaynin ninkaas la soo nimankaas la soo xiro hawaale madaxu leeyahay intaan ku naqaano ugaasa u madaxay haddana waa nool yahay horta falka dadkii geeso horta markii horeteena ayo gacmaal waa ka xiray la soo saaro waa banaak la keeno la soo xiro la keeno ka badii markii la keena wixii tala markaas ayay ka iimaanaya ay jiraya aan hadda inta afar iyo toban saac aan lagu sameeynin oo dibkaas looga hortagin oo aan hadda dibka dib u dhici doona looga hortagin meeshaas waxa ka iimaanay qasaaro waxaan wixii ayan wax ku talagal ah oo lagu talagalay beesha Ibrahim Ciise in saas la yeelo sababtoo ah waxa ku ogaanaysaa ilmaha waxa lagu soo aanay aabihiina shabaab ah ayagu dad iska masakiin oo shacbi ahayeen waa marqaati madonto hadii ilmo shabaab ay raadinayaan kuwa badan ayay soo mareen waxa ka imid meel fog ka imaadeen way soo dhaxmareen yacni waxaan u fahmay kuwaas in adeerro u yihiin oo dhalay weelkood in marka kuwan la soo aado runta arintaas waa arin itaabta aan sigaar iyo taabatay halkaasna waxaan ku ogaaday in xawaadle oo taas oo iskuul dhalan ama walaal ku aheyn hadii ka jawaabi waayaan Ibrahim Ciise sidoo inta ugu fadhiyo meel ka safadhiya jawaabtiisana kulli inaanay bid muduna u malayna anuna gabalan safrina ama qoraan safrina laakiin saan qoro lagu safrin in lagu hortigi doono oo dad siyaasiin iyo dad aqli badan ee ninkii qoraas gooy naftiina gooy asiga waxa islaamku ka qabay dhaqanku ka qabo nidaamka dowligan uu ku qabo lagu fuli doona ayaa rajaynaynaa Safiya Ismaan Abdulle Shabeelle TV Muqdisho